inta aan gudagalna qaybta labaad waxaan ku xusinayaa in aan muuqaalka like saartid hadii aad jan ku cusub tahay subscribe saar ganbaalkan furo isla waqtigaas liin ayaa uu ku dhacay iskadii tababarihii ayaa ogaanay wuxuu ku qeylinayaa young sababta gaamiya kooxda ayaa wuxuu ku ciqaabay inuu habeenkii oran tababar wado liin wuxuu isku dayay inuu dib aad waxaan ku dhaysaa kooxda basketball ka ayaa qaldanaa kadibna young ayaa isku dayay inuu dagaalkii joojiyo laakiin tababarihii hadalkiis ma maqlay kadib liin ayaa tagay young asoo tababarka qaadanay markii tababarkii dhameeyay waxaa xanuunay gacanta salaamagaas liin ayaa maanis waxaan ku dhaysaa ما أودينا يقول السيارة جانتا كده من وحي بالجلي سجالنجي يونغ من وحي كده وحى أودي أنا سفوت كأقول إيش اسمك اسم وحي بلاوي أنا لولنكي سيد موقتن لين أي سقي أنا أقول إيش نس يونغ يونغ من وحي ودينا محاوى يضرب كذا كده من لين أي وحي كده إيش أجيب أنا قادنا وجميع كحسي هذا أنت إلا ترتن كأقول إيش نسان يونغ من وحي كبر أنا قادي أنا تاس كده من وحي بلاوي نسلع يران وحان أركي إن أدو فرحسين سيد وكل حير كده حي وأدو سيف عناناي ما أنت يختن لين أي هويد وقتك استالك وحين أركي سأني هويد وكان تهديدي إيربتي لين وحي كل سعادة يفرح سنة أنا يدو ده مرة بنا أكو أركي كرو هو يدد وحي كفرح سعادة كده لابت أي نقل نيسا وحي نسكدي سأني سزمان مه أي شقادة أي درتي دو قفو جيد هبين كي مركي صباحا وحي وعي سا ولال كيد وحي نوشيغي سأني هو يدد ساركين وحان أركين أن ولال كيد وحان أقصي هاي كده من وحا أمان أبي سوحو نكراي وحا سوء غاد لين نيسان قادن العقتا أدر مرة با وحو نكدر بانو جامعات وقي سوداكونا العقت أصيه ما ننتحكتن وحو وعي لين وحو نكراي مغالد أي جوغا كده من وحي بكويشينا نسلا كل مان intaas kadib waxa arkay inuu la hadlayo qof internet ka bartay salaamgaasna waxa imaanay sigaar walaashi saaxiib la wuxuuna ogaanay inay bata qofta internet game iska la ciyaaraan liin waxa la yaabay samirki ogaatay inay si qaanan labadooda kadibna asla cunteenan walaalkii ayaa nasiinay fiisihi wuxuuna ka dalbanayay abi iska cabsido kan lacagta ay aqbasho kadibna liin ayaa waxa ay sanadigi wixin arkaysa young oo toobarnay salaamgaasna waxa maqlay saamid kamid ka waxa uu ku jeesay wixina bilaabaysa inay garaacdo kadibna waxa sawadaysa young wixina ku casumeysa cunto markii cuntadii dhameen way soo raaceen waxayna isla daawanayeen cirka habeenkii markii guriga u soo laabteen waxay arkaysaa in saaxiibtii dhan aysan joogin isla markaasna waxaa soo wacay John wayna soo baxaysaa si uu ula kulanto asaga waxayna ugu maanaysaa qayb sare ee guriga isla markaasna waxay arkaysaa in bisadii ay dhashay Lynn ayaan aad u farxaysaa waxayna dhaysaa waxaan soo xasseeyeen markii uu yaray waxayna u sheekeynaysaa in eeyga wadada ee kaashi sidoo kale ay arkay eeyga hooyadiis oo baawurka ku dhacay sidoo kale la dhintay waxayna dhaysaa aniga sidaas dartiid ayaa xanaanada xoolaha u barnayaa si aan u badbaadiyo xoolaha John hadalkii aad ayuu helay wuxuuna ogaanay in ta qofna xariis badan kadibna Salim Plan ilaaladii albaabka ku xiray intaas kadib Lynn ayaa waxay wacaysaa Young si albaabka ugu furo waqtigaas Lynn ayaa wixii dareemaysaa qabow John ayaa wuxuu u dhiibay jaakadiisa kadibna waxaa meeshii isla imaanay ilaaladii Young Young markii uu arkay inay isla joogaan wuxuu badareeyay maamseer isla markaasna wuxuu u celinayaa jaakadiisa wuxuuna xiray jaakadii uu wataa oo soo wadiya markii soo dagaana waxaa arkayna in Young uu aad u masirsan yahay Lynn wuxuu ku dhaysaa John waa wiil aad u fiican sida aniga camal wuxuu jecel yahay xoolaha Young wuxuu ka xanaaqay arinkaas wuxuuna ku laayay bax kaliya isla markaas Lynn ayaa jaakadii ka dabtuuray waa inay ka soo carareysa maalintii xigtay Lynn ayaa waxay leedahay asxaabteedu waxayna u sheekeynaysaa wixii dhacay waxaan dhays aniga waxaan u maleynayaa in John aan ka helay dhanka Young ayaa tabar wuxuu la qaadinayaa saaxiibkiisa saaxiibkiisu wuxuu arkaa in Young uu xanaaqsan yahay sidoo kale tabarku uu diirad saareen kadib saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay waal waxa jacaysha Lynn ay u sheegay jacaylkaaga intaysan qof kale ka qaadin Young wuxuu ku leeyahay min jecel asxaabka oo kaliya ayaanahay waxaan iska jeclaanaa dhiyo mar walba sababtoo ah markii aad yaraa ay dhiibi jirtay kadibna waxay iimaaneen xiisadii John wuxuu soo aqbalaysanaa Lynn agteeda isla markaasna wuxuu calaamayn casharadii uu leeyahay meelaha muhiimka ah waqtigaas Young ayaa wuxuu fadhiyay gadaasheeda waxaan arkay inuu masirsan yahay kadib Lynn ay arkayso waxaan ku dhaysaa maxay iga fiirineysaa waxaan arkayso inuu wax sawiraayo markii warqadii ka qaadan waxaan arkayso inuu sawiraa John laakiin samadxiisa ay wuxuu u keysay sidii ayga oo kale Lynn waa ila yaabaysa waxaan ku dhaysaa maxaa kugu dhacay ayadoo wali bal yaab naqankiisa kadib asagana waa uu ka tagaa laakiin Lynn ayaa soo dabdegaysa u dhibta asaga kadib Lynn iyo saaxiibkeed ay maqaad isla aadayaan waxaan halkaas iimaanaa Young iyo saaxiibkiisa laakiin markaan Young ayaa u laqmay Lynn inay meeshi joogin oo kale saaxiibteedna waxay la yaabaysaa arintan waxayna u maleynaysaa inay isdagaalsan yihiin kadibna waxay iimaaneen naadiga Lynn ayaa arkay in tobari ugu qeylinaya Young soo tobarka diirada u saaro intaas kadib Lynn ayaa waxay ka naxaysaa Young waxayna siinaysaa cabitaan tobarkii kadib Lynn ayaa waxay la hadlaysaa tobari waxayna arkaysaa in tobara uu xanaaqsan sababta wuxuu dareensan in kooxda si fiican u tobarneen kadib Lynn ayaa u soo jeedinaya tobari in la sameeyo tartan ayagii koox kale u dhaxeeyay si isku dhiirigeliyaan tobariin wuxuu jeclaanay fikraddan waa inuu ka ogolaanayaa maalintii xigtay markii isku maana tobari ay wuxuu dhaa asbuuc soo socda waxa tartan kale gelisa koox kale oo jaamacad kale ka socoto mid ka mid ah dadkii meejo ay isku naxay wuxuu ku dhaa kooxda kale waa koox adag laakiin tobari ay wuxuu dhaa si fiican u tobar si ay diyaar ugu noqotaan tartanka kadibna mid ka mid ah kooxda ay wuxuu ka helay Lynn wuxuu u soo bandhigay inuu guriga wadaayo Lynn waa ay ka ogolaanaysa laakiin markii Young ogaado lugta ayuu ka banjarinayaa kadibna Lynn ayaa orjabsanaysa si xiisad ugu gaarto intaas kadibna ardaygii kale Young ayaa dagaal isla galay wiilkiin wuxuu rabaa Young uu falaar ku dhufto
لكن صبري أركا وحون كقايا فلارتي وحون نرب إن كحرن وكسارة كدي من أرضي جي وحو بلابة وين وحون توبري كدل بني عافيس إسلا وقت ياسن يونغ أي أمانا مادام ويا وقاميا كوحدة وحون توبري وشيغ إن فرصد لبال السيو إسلا مكاس توبري أي لابدو عقابة أي أرضي جين وحو أماد علني أي يونغ مادام وكبد بلاد إن لبوري أساقة كدي من وإسلي شينا وحين إسلا قاليان أرض كوحدي أي نكسر دب عرريان لين أي نركز وحين وفرحي سأن لابدو إيه شيين مركز أمان وحي لكل ميان كوحدي باسد بولكا إسلام مقاس نوغامي كوحدي أداها هديا عيارت وقولة سن كوحدي نواي أدام ماتي كدب نو كوحدي أيا ليبا وحي مقلين واين إسكاحا ناقيان إنتا إسكدب لين أي وحي وليسا مقايد وحي نوك عسومي سا عندو سيح حالدو دو أوكي أونا قطو لكن سو وحي دريم يعني يجب صوبتا وحي لعياران كوحي سن ولغود كوغولي سنين هبين كين لين أي وحي وكفكري سا سيد أولي رجلنا دو حين قادنا سا ميكروفون وحين أيزا قريه إي كوحد دقين وحين بلابيسا إن مدل بو كوحد كمد أشيك دو حيالا وكفي عين سي أولي رجليسو لكن سنة سبيدر وحا ماشي مانا ناكتي ماشي مسؤول كأهد وين كسر دب عرّيس أسي لين وقبطه لين وحي سكديس أني كعر تكدي من يون أي عاونا وحو نكو قرنيا قريقا إسلام كاس لين أي وحي دريمي ساحشوت يونغ أي ناكتي مسؤول كأهد كلها أي وحي وعر تقيب تساري كدي من لين أي وحي كبا إسنا فرصدا وين صبحي سا مانا تحكتن وحي ماني سا ماشي إبسادا جولين وحين أركي سا جون وعند سيناي كدي من وحي أومد علن سا إنو حال عاوي أيدا إسلام كاس جون أي وحي ودينا محا أومد قريها جامعة دا لين وحي وشيغ سا ترتن كدرتي دا جون وحو غوانسان انو عاويو وحين اسكرا عيان كوحي اسووليو كامرا واتو كدب وحو كقاليا كوحي سورو هبين كين لين اي سوريد دابع يسو وحين كو قريسا وقتي او ترتن كدع عايو ماان تحت اي ساحيبتي دوحي داتكي سينان سوريد ايدو وليو كدر بلنس انترتن كاي كسو قيب غلان سيدو كان اي كوحي تاقيران كدب نو كوحي اي اركي سوريد او مالو بكو دقن وحين دريمي اني عان اي نقودين كدب نو وحي سكودي رجل اني سيفع وتو برتان inta askidu tabri ay wuxuu ka dalbanayay Yong inuu bedel qaabka falaarta u tuuraayo laakiin si Yong ay diiday inuu bedelo waxayna isla doodayaan tabrihi kadibna tabri ay ka xanaaqay wuxuuna ka burniyay kooxdii oran markii Lin arinta ogaatay waxay ku dhaysay Yong waxa ay iga balan qaadisay inay is dhiibeen Yongna wuxuu uga sheekeynaa tabri si wuxuuna ku dhahay asiga dirtiisa ay u jeclaa ciyaartan si aad dirteen hadda marba inaa bedel qaabka u ciyaaraa ciyaarta sababtoo asiga ayaa ku soo xastaa mar walba Lin hadalkan ay sameeyna wixiin isku dayaysa inay ka farxiso kadibna Lin ay wixii markan u tagaysa tabari wixiin u sheegaysa sababta uu Yong soo urub inuu qaabkiisa bedelo wixiin ku dhaysa Yong oo qof talent leh wixiin dhaysa ku kalsoono kadibna wixii tinaysa geedkii u tabar ku qaadina markii uu ka tagay kadib islaamkaas tabari ay u tagay Yong si uu la hadlo wuxuuna go'aansanay inuu soo celiyo gaamiya kooxda wuxuuna ku dhahay waxa ku kalsoonaan inta tartan si fiican u qayb qaadan doonto Yongan wuxuu dareemayaa marka mas'uuliyad wuxuuna go'aansanay inuu noqdo sida loo maleeynaa si ka fiican habeenkii oran wuxuu tababarkii ku dhex qaadanayaa roobkii oo socdo maanta xikin waxa la gaaray maanta tartanka waxaana meeshii imaanaa Lin iyo asxaabtii ardaydii kale oo dhan si u taageeraan kooxda sidoo kale Lin walaalkeeda imaanaa si u taageeray Yong kadibna waxa meeshii imaanaa kooxda ay ku waliba kalsooni badan ay ka muuqato dadka oran waxay taageereen ayka sidoo kale waxa imaanaa kooxdii kale waxaana arkayna inay yihiin xirfadlayaal kadibna wuxuu u maleeynaa ciyaarta inay tahay mid labada qol uu kalbixi doono intaas kadibna waxaa bilaabanaya tartankii dhammaan labadii kooxna waxay tuuriyeen falaartii hal mar si loo arko midka hadafka sax sidoo kale dhibca badan keenay kadibna wuxuu qaadanayaa xoogaan shaqo waxaana dareemayaan kooxda Yong inaysan guuleysanin laakiin Selin ayaa u maanaa si u dhiirigeliso intaas kadibna hoggaamiye ay la hadlaa asoo waliba dhiirigelinayo waxaan u soo laabanay kalsoonidoodii kadibna wuxuu go'aansanay inay guuleystaan intaas kadibna Yong ayaa wuxuu loo lan galay hoggaamiyaha kooxda kale waxaana arkay inuu yahay xirfadle laakiin Yong ayaa diirad saaray hadafkiisa Lin wuxuu dhiirigelinaysaa Yong wuxuuna ku dhaysaa waa awoodaysa inaa guuleysato intaas kadibna waxa arkayna Yong iyo hoggaamiyaha kale inay isku level yihiin waqtigan ciyaarta kadibna wuxuu noqonayaa isku dhibco isla markaasna ciyaarta halkaas ku soo dhamaaneysa waxaan lagu qasbanaa in la siiyo fursad kale kadibna waxa uu dhahay qofkii balaarta hadaf ku dhufta ayaa guuleysanayo Yongna wuxuu dhagtay shinaa samacada dhiirigelinaya wuxuuna shidanayaa hees dadka oran waxay la yaab arintan kadibna Yong ayaa fiirinaya Lin kadibna wuxuu diirad saaray hadafkiisa wuxuuna ku guuleysanayaa inuu hadafkii falaarta ku dhufto garsoorayn wuxuu sheegayaa in Yong uu guuleystay kadib Lin iyo Tabri ayaa aad u farxayaan isla markaasna Yong ayaa la qaaday ayay ku waliba aaminna in kooxdu ay guuleysteen intaas kadib Tabri ayaa ku casuumay qadadii waxayna u dabaaldegeen guusha ay gaareen isla markaas Tabri ayaa markan wuxuu u sheegay in level-ka ay yihiin ee markan ay islaaleen sidoo kale ay sii adkayaan waqtigaas Lin ayaa waxay joogtay maqaayadda ay iyo asxaabtii waxaan la socday John markii Yong arkan wuxuu dareemay amser habeenkiina Yong ayaa wuxuu tagayaa Lin wuxuuna karaal gelinayaa wixii uu sameen jir markii iskuuleed ahaayeen kaas oo waliba sabti in hooyada ay guriga ka tagto Lin wuxuu ku dhaysaa waxaas mar ay iska cafi isla markaas Yong ayaa wuxuu isku dayay inuu jaceylkiisa Lin u sheegto laakiin soo kala labeynaya kadib Lin ayaa wuxuu dhaysaa ID baaskiilkaaga cusub Yong wuxuu u dhiibayaa furahi Lin aad ayuu farxaysaa baaskiilka ayna kula wareegsanaysa isla markaas Yong iyo Lin ayaa wuxuu isku fiirinaa inay jaceel kadibna isla markaas Lin ayaa baaskiilka ka dhacayso kadibna Yong ayaa u maanaa asoo waliba kororsan wuxuuna u raacayaa ilaa guriga
markii uu guri u soo laabtay saaxiibkiisa wuxuu weydiinay jacaylkaaga ma u sheegtay liin yongan wuxuu ku dhahay waxa ka cabsaday markaa jacaylku u sheegtay inay diid sidoo kan saaxiibtinimada halkaas ku soo dhamaato saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay waa inaa u sheegtaa jacaylkaaga mar dhow hadii kalena john ayaa kaaga hormari doono maalintii xigtayna john ayaa wuxuu aadaa meeshii bisadaha joogeen wuxuuna arkay liin oo hurdayso markay indhaha kala furtaan wuxuu arkaysaa john wuxuuna ka helaysaa asaga sababta wuxuu aa wiil qurux badan kadibna john ayaa wuxuu ka dalbanaa liin inay bari isla baxaan liin waa ay ka ogolaanaysaa iyadoo weliba yaaban kadibna wixii aysa maqaayaddii waxayna arkaysaa yong waxayna weydiinaysaa nooca gabdhaha ay wiilashii jecel yihiin yongun wuxuu ku dhahay wiilashii gabar walba ay jecel yihiin marka adiga lagaa reebo liinna waxay ka xanaaqaysaa dalkan waxayna ka qaadaysaa cuntadii kadibna yong ayaa la yaabaa sidau dhaqmaysa wuxuuna u malaynayna see ka heshay maalinta xigta markii liin ay kasoo baxday gurigiina waxay arkaysaa john oo bannaanku sugaayo john wuxuu ku dhahay timaada dheer qurux ayaa ku tahay liinna waxay ku farxaysaa hadalkiisa kadibna waxay isku raacayaan maktabadii islamarkaas liin ayaa john fiirinaysa waxaana arkayna inayba ka heshay markii ay soo baxaana dabayshii ayaa timaha ka biibinaysa waxaana arkayna inay burke ay xiran tahay john wuxuu la yaabaa arrintan wuxuuna xiraya burkadii laakiinse john ayaa wuxuu ku dhahay si walba u ataa waa qurux badan tahay kadibna waa ay soo baxayaan si iskula cunteeyaan markay liin hilibku cunaysaan dhulka ayuu uga dhacayaa waxayna dareemaysaa xishood mar kale kadibna john ayaa wuxuu u soo wadayaa meel ay eeyaal badan joogaan liin aad ayay u farxaysaa iyaga ayna laabta gelinaysaa markay soo baxaan ayagoo isla soconay john ayaa isku dayaa inuu liin gacanta ka qabto laakiinse yong ay arkay wuxuuna halkaas ku ogaanay in su-aashii ii weydiinaysa john dartiisa waqtigaasna yong ay wuxuu dareemayaa masaar aad u daran wuxuuna caanayaa qaabkii u talwaa uuna ka tegayaa kadibna liin ayaa waxay la yaabaysaa qaabka u dhaqmaa waxayna john ugu mahadcelinaysaa maalinta quruxda badna ay isla qaadanayeen kadibna waa ismacsalaameynayaan dhankanla yong ayaa wuxuu imaanayaa guriga asagoo weliba xanaaqsan wuxuuna soo xasanayaa markay iskuuleed ahaayeen sidoo kale isugu ahayn dad isku dhow oo mar walba isdagaalo laakiinse haddana isla maalintaas iskiinaayo kadibna yong ayaa fariin u diraa liin kaasoo weli uu beri uga casuumaya qado liinna waxay ku farxaysaa fariintii waayna aqbalaysaa maalintii xigta markay isla kulmaan ayagoo wada cunteynaa waxay ka hadlayaan xusuusiyii hore markay ciyaal iskuulka ahaayeen yongun wuxuu siinayaa kaarkii uu ku qaatay markay ilmaha ahaayeen liinna waxay ku farxaysaa markay arday waxayna sidoo kale la yaabaysaa inuu si fiican u laqmaa ayada islamarkaasna waxay u malaynaysaa inuu ka helaa ayada yongun wuxuu ku dhahay waxaa u qaadatay hadiyadda dhalashadaada kadibna liin ayaa waxay la kulmaysaa hooyadeeda waxayna ka dalbanaysaa inay cashi isla cuna habeenka dhalashadeeda hooyadeedna waa ay ka aqbalaysaa waxayna weydiinaysaa wax xiriir maa leedahay liinna waxay dareemaysaa xishood mana ka jawaabaysa su-aashaas kadibna waxay dhahaysaa hooyadeed waxaa rajaynaya in adiga aabe isku soo laaban doontaan markii liin ay guri u soo laabtaan waxay samaynaysaa email magac hooyadeeda waxayna kala hadlaysaa aabbahay si iskula heshiiyaan laakiinse aabbaheeda wuxuu ugu soo jawaabaa sidii qof aan dan lahayn oo kale maalintii xigtayna waxaa hurdada kasoo kicinaya saaxiibteed waxayna soo raacayaan baskii aadaa beerta xayawaanka waxayna soo ag fadhiisanaysaa john waana qofka safarkan mas-uulka ka ah markay imaadaan waxay isku ag sawiraya xayawaanadii ayagoo weliba faraxsan islamarkaas liin waxaa ka dhacaya mobeelkiida ayadoo weliba ogeen kadibna john ayaa u sharaxay sidii xoolaha u dhaqmi lahaayeen liinna waxay qabanaysaa idan meeshjoog kadibna waa ay ku fadhiisanaysaa si aad ula socoto qayb saddexaadna ka hel maamina muuqaalka like sirt waana ku maadsantaa daawashadaada.